بسم الله الرحمن الرحيم وعنو وناكسن دا وده ميل والبوة جوتيد كسو دوو برنامج كفلانقين تسياسة دي ارمها سردونكا كسو دوو قيبت اللباد اشيكا دي نيكوبنا دي كسابسن واحكا برا شيكوين كشان تبساسي وهاليست بدنا الدوني دا لبادي قيبو دو هروحان كسو اغوان فرجين يهال يسيدو كالقبرد اللغو مقعو مليتا نوروود او دمان تود بكو اغاتين معلومات دي لحري رقاب كي وحو بساسين اي حوغيه اي بحيين kusoo dhawow qaybta labaad oo qaybta ugu dambeysa ee sheekooyinkani kooban waxaan xilliyadan oo kala aan kula wadaagi doonaa insha Allah sheekooyin dhanka sirdoonka anagoo falanqaynta dibadda iyo sheekooyinkani isku dhexwadi doonaa insha Allah kama noqo saaxiibada nagu xiran hadii aad nagu cusub tahay fadlan like saar muqaalkan lana wadaag saaxiibadaada ka dhiba aragtidaada wanaagsan haweeneyda saddexaad ee sheekadaani ayaa waxay tahay gabadha lagu magacaabo Mata Hari waa mid ka mid ah sheekooyinka sirdoon ee dunida aadka loogu akhriska badan yahay Mata Hari haweeneydii quruxdeeda wax badan ku qaribtay waxa dilay ciidamadii Faransiiska sanadkii 1917kii markii ay xogo badan oo sirta Faransiiska ay u gudbisay cadawgii ka soo horjeeday intii lagu guda jiray dagaalkii koowaad ee dunida dawladda Faransiiska waxay xilligaasi ku tilmaamtay inay tahay jaajuuskii ugu weynaa qarniga taasi oo sabab u noqotay dhimashada 20,000 oo askari magaceeda saxda ah waa Margareta Maglod halka magaceeda naanista ama ay ku howlgali jirtayna uu ahaa Mata Hari waxay ahayd mid ka mid ah basaasiinta murunka ugu badan dhaliyay xilligaasi xitaa 19 sano kadib dilkii foosha xumaa ee u geysatay ciidankii Faransiiska waa la xasuustay Mata Hari waxa lagu yaqaan xiriiro badan oo jaceel oo ay la lahayd ama ay la sameysay askar kala duwan oo jinsiyada kala duwan lahaa intii lagu guda jiray dagaalkii koowaad ee dunida habdhaqankan ayaa u horseeday eedeymaha loo jeediyay xilligaasi sheekooyinka laga qoray nolosheeda waxay muujinayaan masiibo dhaba oo Mata Hari ay ku nooleed yaraanteedii gaar ahaan markii ay kala tageen saygeedii kaasi oo ku xad gudbi jiray mar walba waxaa looga tagay baaliyay ilmaheedii nolol adag oo aanan haysan kaalmo dhaqaale taasi ayaa waxay ku qasabtay inay kala doorato laba waddo oo aanan kala dhib yareyn oo kala ahaa inay ku noolaato nolol faqri ah ama inay doorato waddada halaaga iyo howlaha basaasnimada intii safarkani ay ku guda jirtay Mata Hari waxaa la sheegay inay ku lahayd rag badan oo ka mid ah kuwa bulshada ugu sareeya caasimadaha kala duwan ee Yurub laakiin xiriirkii ay la lahayd siyaasiyiinta iyo saraakiisha ciidamada ee Jarmalka ayaa soo jiitay dareenka booliska sirdoonka Faransiiska kadibna waxay weydiiyeen su'aalo badan waxaana ay hubiyeen in aysan kala hadlin saraakiishaasi Jarmalka arrimo ku saabsan waxyeelada danaha Faransiiska intaasi kadibna Faransiiska ayaa Mata Hari ka dalbaday inay iyaga la shaqeyso siina wadata socdaalkeedii caasimadaha qaarada Yurub si ay u beegsato shakhsiyaadka caanka ah oo ka socda siyaasiyiinta Jarmalka gaar ahaan ciidankii Jarmalka iyo ciidamadii badda ee Madrid oo Spain ah balse sababa aan la shaacin daacadnimada Mata Hari ee Faransiiska ayaa noqotay mid su'aal la geliyay waxay ku laabatay magaalada Paris ee dalka Faransiiska sanadkii 1917kii isla markiiba waa la xiray oo waxaa lagu eedeeyay inay basaasad u ahayd dalka Jarmalka waxaa lagu maxkamadeeyay qiyaano qaran waxaana lagu xukumay dil waxaana xukunkaasi lagu fuliyay isla sanadkaas basaaska afraad waxaa lagu magacaabaa George Covell sheekada geesiga midowgii Soofiyeed ee Mareykanka intii uu ahaa mid ka mid ah basaasiintii dawladda Ruushka ugu muhiimsanaa duruufaha ku xeeran George Covell ma aysan keenin wax xaqiijin ah inuu ahaa Amerikaan kaas oo ku dayasho mudan inuu ku dhashay magaalada Iowa waxna ku bartay jaamacadda Manhattan saaxiibo badanna uu ku lahaa iyo ku biiritaankiisii ciidamada Mareykanka kama aysan dhigin inuu noqdo muwaadin Amerikaan ah oo waliba qaali ah George Covell wuxuu ahaa basaaska kaliya oo soo dhexgalay mashruuca Manhattan ee KGB-da intii lagu guda jiray dagaalkii labaad ee dunida. Covell wuxuu ku guuleystay inuu dhexgalo mashruucii ugu muhiimsanaa uguna qarsoonaa taariikhda Mareykanka. Mashruucaasi oo Mareykanku isku dayay inuu adeegsado maadada plutonium iyo kobcinta uraniumka si uu u sameeyo bom nuclear ah. Fashilka aadka ugu xun ee ay ku kaceen sirdoonkii Mareykanka wuxuu ceeb weyn ku abuuray qaranka Mareykanka sababtuna waa kiiska basaas ee ay sirdoonka Mareykanku yaqaaneen muddo 6 sano ah bishii November 2007 madaxweynaha Ruushka Vladimir Putin wuxuu go'aansaday inuu ka yaabsado taariikhyahanada labada dal markii 10 maalmood kadib geeridii Covell ay dhacday Putin ayaa wuxuu sheegay Covell inuu ahaa halyeey lagu daydo oo dalkiisa u soo shaqeeyay wuxuu gudoonsiiyay bilada ugu sareysa ee lagu gudoonsiiyay shakhsi sidoo kale wuxuu kashifay Vladimir Putin in Covell uu kaalin weyn ka soo qaatay horumarinta nuclear-ka Ruushka
تاني مركا سينا صحافة مريكنكا وحي كهد ليسي نلوشة كوفل يجو ويدين يا ساحيبة دي سيادتك يقعني استعماها شخصيات دا اوغ عنك جيسان كرا فاهمك شخصيات دي سقاركا إسلا وقتي قاسي سي اي اي دي مريكنكا وحي كرد واغذي إن حفيز كسردون وار تايم وكور هيا قيانا دا كوفل إيا بساسي دا ميدو جي سوفيا دا ولا شقيني تاني هورانتي سند كيكون سقال بقول يكونتو ميادي مركا سي سي اي اي دا وحي كشاكيان دا دال كيسا وحينا دربة سؤالة ويدين ساحيبة دي iyo dhowr qof oo la socday lana xiriiri jiray inta badan markasta oo la waayo Kobel inkastoo ay jiraan cadeymo ka caawin karaya sirdoonka Mareykanka inay soo bandhigaan Kobel waqtigiisii loogu talagalay sidii uu ugu safray magaalada Moscow oo dib ugu noqday dalka Mareykanka haddana shakhsiyadiisii bulshadeed iyo xiriirkii wanaagsanaa ee saaxiibadiis iyo dadka kale ee la shaqeeya ayaa waxay ahaayeen dabool ku filan si uu u hayaba liiray isaga oo dhumanaya ama loo qariyo Basaaska shanaad ee ugu dambeeya waa Oleg Gordievsky. Sanadihii 80-meeyadii mid ka mid ah basaasiintii Ingiriiska ugu muhiimsanayd ee Oleg Gordievsky lagu magacaabo wuxuu ahaa basaas sirdoonkii Ingiriiska u qaabilsanaa inuu macluumaad uu ka soo tabiyo gudaha midowgii Soofiyeed. Oleg wuxuu ka mid ahaa saraakiishii sarsare ee ka tirsanaa jirtay gudiga amniga ee gobolka taasi oo siisay fursad furan oo uu ku heli karayo macluumaad qatar ah oo ku saabsan sirdoonkii midowgii Soofiyeed ee KGB sirdoonkii Ruushka ma aysan ogeyn waxa uu Oleg Gordievsky uu sameeyay ku dhawaad 11 sano kadib markii sanado badan uu ka soo shaqeeyay gudiga amniga gobolka ee midowgii Soofiyeed Oleg wuxuu warqad uu ka helay sirdoonka dawladda Ruushka warqadaasi waxa xambaarsaneed furriin muhiim ahayd waxaana ku qornaa inay la socdaan wararka dalacsiintiisa sababtuna ay tahay dadaalka weyn ee gudiga dhexdiisa si uu dalacsiintaasi u helo waa inuu isla markaasi uu ka soo dhaqaaqaa magaalada London isla markaana uu tago magaalada Moscow Oleg Gordievsky wuxuu dareemay inay wax badan ay qaldan yihiin sababtoo ah wuxuu ogaa in dalacsiintiisa ay tahay xukun dila Oleg waa uu ogaa arrintaasi shaqadiisa gudiga darteed ayuuna wax walba uu ka dareemi karayay in ay jiraan basaasiin badan oo laba kaarlayaal ah oo midkood laga yaabo in uu shaac uu ka qaaday aqoonsigiisa dhabta ah taas oo haddii uu ku laabto magaalada Moscow ay noqon lahayd xukunkiisii ugu dambeeyay ee dilka Oleg Gordievsky wuxuu ugu dambeeyay 5 basaas ee ugu halista badnaa dunida magacyadooda haddii aan dib ugu laabano basaasiintaasi waa Melita Norwood haweeneyda labaad Virginia Hall qofka saddexaad waa Maata Harry qofka afraad waa George Kovel qofka shanaadna waa Oleg Gordievsky waxay ahaayeen 5 basaas ee ugu halista badnaa dunida kuwaas oo xilliyada adag soo shaqeeyay waxaan filayaa macluumaad kala duwan inaad ku ogaateen labada qaybood ee sheekooyinka kooban ee ku saabsan basaasintii ugu halista badnaa dunida macluumaad iyo warbixin iyo sheekooyin kale oo kooban oo dhanka sirdoonka ayaan maalin walba isku dayi doonaa inaan kula wadaagno insha Allah inta aan awoodno gudahan falanqeyntii siyaasadda iyo arrimaha sirdoonka waa naga inta macluumaadkan kan xiga intaan ku kulmi doono waxaan idin kaga tagayaa nabadgelyo